جدي كسو عطي وسارة مالية دا وصدر أو صدر وزيرك وسارة مالية دا شمرية دا سومالي لان عبد العزيز محمد سمالي اسلام اركانا وسو عطي قيبنتا يهرقلنتا عشورها تيجبادا لقا قادو اراتية دا قرالة دا وراقها اللهانشاها بدعوين كا تيجبادا سي او يسوكترا قيمها كنشنين لا يلاباتن كنين تولد حيسا وعانا digreta rasi soo gaarsiyay maamulka gobolka saaxil laamaha ay qusayso sida laamaha dakhli ururinta iyo dawladda hoose gudoomiyaha gudigaasi abdirahmaan jibriil absiye oo hore u ahaan jiray maamulaha xafiiska cashuuraha bariga ee gobolka saaxil ayaa waxa uu tilmaamay in digretadani u dhaqan geliyay wasiirka wasaaradda maaliyadda isla markaana ay xambaarsan tahay ururinta cashuurahaasi waxaan ka barownay magaalada berbera saaka waxa lagu bilaabay dhiyooyada interyada qashagtooyinka in gobolkan waa xafiiska cashuuraha bariga wixii allaali wixii qashagad imanaya ambaliisana cashuuranaya waa lagu dhajinaya dadweynaha waxaan u sheegaynaa in ay meel kasta ka heli karaan tigidhada digreetadan ay ku wareeseen yihiin wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliland ayay hirgelinteeda soo dhaweeyeen mas-uuliyiinta ay ku socotay sida ay suduuha wasaaradda maaliyadda ee gobolka saaxil iyo maamulaha kastamka berbera cali axmed bulbul maayirka magaalada berbera cabdalle maxamed cali maamulaha xafiiska cashuuraha berbera ayaa u diibayna ayaga ayaa dakhligooda u gelaya waxaan filayaa in rajeynaya inay dadku sidaa u fahmaan waayo adduunku wuxuu ku tiirsan yahay in la degliyo cashuuraha beriga ama in la degliyo ayuu adduunku ku tiirsan yahay oo lagu miisaaniyada laga doono masraxi madaxweyne iyo wasiirka maaliyaddu ee ahayd tigidhada ayaa maanta halkan sidaa hirgeli lahayd ay nagu soo booqdeen annaga marka maanta laga bilaabo dowlad hoose ahaan maanta effective noqonaysaa cabdikariim siciid saalax honkable tv berbera